wararkii ugu dambeeyey dhadhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka deegaanka oog ciidamadii ugu badnaa c c qhaatum oo heegan la geliyey jiidaha duleedka oog iyo aagag hor leh diyaarada daroon oo somalilan <imitation> laga leeya lagu arkayo aaga kala duwan xogtii ugu dambeysay iyo xaalada caawaayaan kula wadaagi doonaa daawade faah-faahinno horleh oo laga helaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay soomaaliya oo heshay wadamo hub diyaarula ah kadib go-aankii qaramada midoobay cumar cali axmed oo ahaa wiil ay laba qoys ku haysteen oo ugu dambayn lagu wareejiyey reerkii uu ka dhashay laamaha amniga muqdisho oo gacanta ku dhigay qaraxyo lala damacsanaa bartilmaameedyo kala duwan wararkii ugu dambeeyey wax kabeddelka dastuurka iyo kulan maanta dhacay qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baraanjureedkeenna daawadayaal intaana gudogelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laegtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada mugusaf biir daawad hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janaalka si aada marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanka oog oo ay ku suga yihiin ciidamadii ugu badnaa sc qaatumo ayaa ku soo waramaya in halkaasi ay ka bilowdeen dhadhaqaaqyo culus oo ay halkaasi ka samaynayaan ciidamada iss qaatumo ciidamadii ugu badnaa sc qhaatum ayaa heegan la geliyey jiidaha duleedka oog guumeys iyo sidoo kale aaga kala duwan oo duleedka deegaankaasi ah iyadoo sidoo kale dhadhaqaaqyo culus ay halkaasi ka samaynayaan saacadihii ugu dambeeyey halka loo yaqaano salinta guumeys ee duleedka oog iyo sidoo kale aaga kala duwanba waxaa gaaraya ciidamo horle oo ka mida kuwa sc qhaatumayo sidoo kale gaadiid dagaal oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay halkaasi gaarayeen sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ae halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ku sugnaa salinta gumeys iyo sidoo kale aaga kala duwanba in halkaasi heegan la geliyey sidoo kalena dhaqdhaqaaqiyo ay halkaasi ka samaynayaan sidoo kale wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha daroonta wax duubo oo laga leeyahay dhanka maamulka somalilan saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba markaasi lagu arkayey iyaga oo dul hehaabaya aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka oog halkaasi oo markaasi ay diyaaradahan dhowr jeer lagu arkayey iyagoo kasoo kicitimaya dhanka aagaga ay ciidamada maamulka somalilan kaga sugan yihiin deegaanka oog diyaaradahan waxduube ee markaasi loo yaqaano daroonta oo laga leeyahay dhanka maamulka somalilan ayaa la sheegay in markaasi lagu arkay aaga kala duwan iyagoo sidoo kale halkaasi markaasi dul heehaabaya diyaaradahan daroonta ayaana la sheegay inay sahan u ahayeen ciidamo ka mid a maamulka somalilan kuwaasi oo la sheegay in ay ka ruqaansanayeen deegaanka oog oy saldhigyo waaweyn markaasi ku leeyihiin ciidamadan ayaana la sheegay qaarkood inay u ruqaansadeen dhanka iyo jiidaha deegaanada buqdharkeyn iyo aaga kala duwan ooay isku hor fadhiyaan ciidamada labadi dhinac ee cc qaatumaya sidoo kale ciidamada maamulka somalilan sidoo kale warar laga helayay dhanka maamulka somalilan ayaa kusoo waramaya in deegaanka ogay soo gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka somalilan kuwaasi oo halkaasi kula kulmay saraakiish ugu sarreeyay ciidamada maamulka somalilan iyago oo halkaasi doonaya in ciidamada maamulka somalilan ay qaadaan tallaabo culus oo markaasi ku aadan in ciidamada markaasi aagag horleh la geeyo iyadaoo ciidamo ka mid a maamulka somaliland ee ku sugnaa deegaanka og lagu soo waramayo in saacadihii ugu dambeeyey lagu daad guraynayo aagag kala duwan oo markaasi ciidamo markaasi ee ka mida kuwa isi sii qaatumaya sidoo kale ciidamada maamulka somalilan ay isku hor fadhiyaan xogtii ugu dambeysay ee caawa laga helaya ayaana kusoo waramaysaa in dhadhaqaaqyo culus ay halkaasi ka socdaan iyadoo labada dhanba markaasi ay dhadhaqaaqyadan halkan ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo duleedka oog ayaa deganaa maalmihii ugu dambeeyey iyadooay ugu dambeysay in halkaasi dhadhaqaaqyo ka bilowdaan taniyo markii ciidamada maamulka somalilan lagu soo jibiyey aagagi kala duwanaa duleedka magaalada laas canood afarilabaatankii bishii agoosto dhanka kaleetana faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa saddex qarax oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo ka mid ah magaalada muqdisho kuwaasi oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku kala yaalla suuqa bakaaraha iyo degmada warta nabadda ee gobolka banaadir qaraxa koowaad oo ahaa miine ayaa waxa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala qeybta cirtoogta ee suuqa bakaaraha halkaasi <laughs> oo la sheegay <laughs> in maalmo ka hor lagu xiray kamerada qarsoon ee loo yaqaano c c t v da kadib amar kasoo baxay dowladda soomaaliya wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba haween <laughs> ah oo ka agdhowaa goobta qaraxan lagu xiray sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobtii ganacsi ee qaraxan markaasi lagu <laughs> xiray laba <laughs> kale oo qaraxyo ah ayaa iyaguna ahaa miinooyin ka dhacay xaafadda labadhagax ee degmada warta nabadda kuwaasi oo yana lala beegsaday xarumo ganacsi mid ka mid a qaraxyadaasi waxaa lala beegsaday goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsadaha caanka ah ee qoobay siday inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah sidoo kale qaraxa saddexaad oo isna ka dhacay laba dhagax ayaa waxaa lagu qarxiyey xarun lagu magacaabo oranje jipsy taasi oo burbur xoogle u ka soo gaaray لابد ان قرح اي كدوانا ميتكا كدعي بكارها وحنا لابد ان اي قبوط توس اتا قي ركت ارسلاش شباب او قرح يدن قي كدمنها الكاسي كباح صديق مجر الا يهد وحده لو كسو بحي صراكيش اللامه امني كو ادن قرح يدن قرح يدن ايه او كؤاد دن قرح يده سي او غيب كان نقن يباكسي قي هات تنلقوه يوغن عصتده ويردن اي كسو ادي اياده او قميزتي سوق بكارها او بغضي تليها نيس سماد معمد صلاة oo ku wargeliyey ammaanka iyo wax ka dhaqan galay amarkii ka soo baxay hay-adda nisa ee ku aadanaa goobaha ganacsiga lagu xero kaamirooyinka c c t v da kooxda al-shabaab ayaa gobollada dalka waxaa lagu saarayaa cadaadiskii ugu xooganaa iyadoo ciidamada dowladda markaasi howlgallo culus ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolada dhexe ee dalka dhanka kaleetana danjiraha soomaaliya u fadhiyay qaramada midoobay danjire abuukar cismaan baalle ayaa faahfaahin dheerada ka bixiyey go-aankii golaha maanka ee cunaqabateynta hubka looga qaaday soomaaliya kadib muddo soddon iyo kow sano ah abuukar baalle ayaa shaaca ka qaaday in go'aankaasi uu ahaa mid taariikhiya oo wakhti badan la sugayey isla markaana uu muhiim uu ahaa guud ahaan dadka soomaaliyeed danjiraa ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan waddamo badan oo haatan soomaaliya diyaar ula ah inay siiyaan hubka casrigaa taasna ay ku timid qaadistii cunuqabataynta hubka wadamo badan oo asxaab nahay ayaa jira oo diyaar u ah inay hubna siiyaan oo ay ku wareejiyaan dowladda dhexe ee soomaaliya waxaa jira waddamo kale oo ka ganacsato a hubka oo laga soo iibsan karo ayuu yidhi danjiraha soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay abukar baalle sidoo kale waxuu intaasi ku daray in markii hore ay caqabaddu ka jirtay cunuqabateynta maadaama soomaaliya aan loo ogolayn hubka waaweyn haddase laga gudbay caqabaddaasi ugu dambeyn wuxuu meesha ka saaray walaaca laga qabo in hubkan loo fasaxo soomaaliya oo uu u gacan galo cid kale isagoo sheegay inuu jiro nidaam loo diyaariyo xakamaynta hubkan soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay in laga qaado cunuqabateynta muddada dheer saarnayd taasi oo kusoo aaday xili dowladda ay dagaal adag kula jirto dagaalyanada kooxda al-shabaab dhanka kaletana cumar cali axmed oo dhowaan sheekadiis u qabsatay baraha bulshada kadib markiiay isku qabsadeen laba reer ayaa maanta maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay go-aan ka gaartay kiiska cumar cali axmed cumar axmed ayaa ka mid ahaa dhalinyaro ku dhaawacantay qarax ka dhacay xerada nanac حلي اللو قريه كو عيد مدا حوق الدل كسماليات اس قب قبسي كدب باريسة يسميين سي اي دي دا اي محكمة دا عيد مدا قلب كسي دا اي ما تا سي, ايه سي رسمي اللو عاد دي يرير كويل كو كن محكمة دا عيد مدا ايانا عمر علي احمد كوري جسي رير علي احمد او لا عاد دي يي ان اي اي اغو دلين محكمة دا عيد مدا ايانا عاد دي سي ان ويل كن لبناه واقرح اي الاشباب وقيستي isaga iyo saaxiibadiisa sannadii laba kun iyo labaylabaatanka uu yahay cumar cali axmed sidaasi ayaana loogu wareejiyay reerkiisa go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib in ka badan saddex toddobaad oo la sugayay natiijada baarista dheecaankahi daraaca ee loo yaqaana d n a da sheekada wiilkan ayaa hadalayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada iyadoo dadka siyaabo kala duwan ay uga fal celiyeen iyadoo ugu dambeyntii maanta lagu wareejiyey reerkiisii dhabta ahaa ee wiilkan uu ka dhashay muranka badan hareeyey dhalashadiisa dhanka kaleetan allaamaha amaanka ayaa maanta gacanta kudhigay qarax lala damacsanaa goobo ganacsi oo ku yaala magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku ka dhigay ninkii waday qaraxaasi kadib markii laga arkay kamirada loo yaqaana c c t v da sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka banaadir waxaa jiray kooxo iyagu qalqalgelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xeran kaamirooyinka wadayna maalmihii u dambeeyey miinooyin ay ugu dhajinayaan goobahooda ganacsiga nasiib wanaag laamaha amaanka waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan kooxo miine ku dhajinayay dukaan qof muwaadin soomaaliyeed uu lahaa ayuu yiri saalax cumar xasan saalax dheere sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay qabteen mooto bajaaj lagu waday miinada dhajiska ah iyo weliba qofkii la socday isla markaana lagu raad joogo shabakada iyaduna fulinaysay falalkaasi amni darada ah ee lagu qalqalgelinayo goobaha ganacsiga ayaa lagu yidri tan iyo markii uu soo baxay amarka dhigaya in ganacsatada ee xirtaan kaamirooyinka ayaa waxaa sii kordhaya qaraxyada miinooyinka ah ee kooxaha al-shabaab ay ku bartilmaamaedsanayso goobaha ganacsi ee u hogaansamay amarkii dowladda ee ahaa in lagu xiroy kamerada loo yaqaano c c t v-ga khamiistii toddobaadkan ayay ahayd markii uu suuqa bakaaraha booqday taliyaha nisa mahad salaad oo u kuurgalay ammaanka iyo wax ka qabashada amarkii kasoo baxay hay-adda nisa ee ku aadanaa in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka loo yaqaano c c t v da